waxaanu sameyn doonaa oo qaban qaabin inay in mawlid in xus mawlid loo sameeyo aan xoolo qalno hadii ka soo qayb gali kartaana ay ka soo qayb gasho hadii alla yiraahdo halkan waa hooga ay ka degan tahay magaalada Hargeysa Marwo Kaltoon Xaaji Daahir marwada madaxweynihii Soomaaliland ee dibadda u taagay marxuun Maxamed Xaaji Ibraahin Ciqaal in marwo maalmadii shalay waxay ku beegnayd in alaa uu naxariistay maalintii uu hooyday madaxweynihii in aabihii dowladnimada Soomaaliland marxuun Maxamed Xaaji Ibraahin Ciqaal in marwo Kaltoon bal maanta maxaad nala wadaagaysaa adka bariga Afrika wad mahadsantihiin maadaama aad maanta su-aasha inaad weydiisaan igu timaadeen iyadoo bisha Mayba uu hooda iyo hibo kulahaa iyo mar xil webeena carabtu qadhaadh iyo macaanba uu kulahaa bisha May ee ay ahayd bishii aynu aasaasnay dowladnimada Soomaaliland bishii aynu u codaynay dastuurka jamhuuriyadda Soomaaliland oo ku beegnaa 17 bishan bishii uu xijaabtay haddii la yidhaahdo Maxamed Xaaji Ibraahin Ciqaal waxay shalay ku beegnayd 3 May oo ah maalintii uu xijaabtay allan raxmo iyo roodaha si naxariista jannaha ka waraabiyo shalay xusku dib u nooga yar dhacay sababtu nooga dhacayna waxay ahayd in Jimce ku beegmatay Jimce marka hore baan xusku waxaanu ka dhigi jirnay ama 3 bisha oo markii uu geeriyooday ahayd ama 5 bisha oo ahayd markii la aasay marka Jimciina was iska maalin cibaado waa Jimce mubaarak baanu sirnay marka 5 bisha oo ahayd Axada oo maalintii la aasay ayaan ku beegnay waxaanu sameyn doonaa oo qaban qaabin inay mawlid in xus mawlid loo sameeyo aan xoolo qalno hadii ka soo qayb gali kartaana ay ka soo qayb gasho hadii alla yiraahdo dee waa mawlidkaasaan ugu ducayn doonaa quraan akhris duco yacni kelmadda qofkii oo in dadkii aaraadoodii ay ka dhiibtaan marka sidaasaan insha allah aan ugu talagalnay masha allah soo dhawaada la jaanqaad shirkadda Telesom maxmil waxay kuu diyaarisay adeega internetka ee fiber optica kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn waa guji waa isha bilikteeda intuu soo gudlanayo hadal bagam hagar la ii ku isticmaal social mediaha kuna daawo wararka cayaaraha iyo online gameska haddaba maxmil soo gasho gurigaaga xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121